السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي هذا قالي يقول إيه دمانتي ميل بودني ذات كجوك تان لشين بارير بروق أنا دسا كلنتي وعن ونعكسن إن ساك مركواجي إيه بري وحن أركي إن مسجل بدن مسجد بدن ويسو قل جرين لكن مسجد يهروي كدوين وحي ودوين وحي تاي إن حوق مؤهل كان مضح لنا أحنونا إنت صحنونا يسو يعني حنوك مضحى هادر تاني ولكن إيوه حجري بريها أنا إسك حنو سنة أدو حنو سنة يوتيوب كأو حبا أنا سوديك كيرينين إن الله بريسن ريزن نمبر وان إن ما فدي سكارة أو ما عرفت فدي قوي دبا لابا منت كبدا ما فدي كار مركا كمبيوتر مركا فدي سنة سيدنا وأنا ساعة ذا أفدي ذا أو فيديو كي إرتين كريسا مركا ساعة كي فيديو والي صوتري إن مسجد مركا أركنة ترادك كبتين there's something going on because مسجد يسو دي إجري وح كبتان and I was like okay ما حقلدان and كولا إسو دعاي وان ما عرفتي إن قبتي وحالي قد هم حد عاي مكسان محاجر بكاسا لي قد هاي إن دي channel كوالي غالي وريغ مكسان channel كيالي وريغ سومالي دياسبر مكسان قسلي أي غالي وريغ and Mustafa halka soo hadlay wa ka saha and I was like okay muxuu leeyahay then ani waxaan jeclahay wax la sheega la shihuda karo waxaan dhahay okay in horta video gan fiirina then usku waku soo laabana way fiiriyo gan fiiriyo fiiriyo markaan fiiriyo and I was like okay and aniga channelkaygi wax dhigi waayay and xanuun i hayo إن ما دام حنون هاي كيس أم ودي جواي then the كان أنا نجلا إسكالة ولو أن شاء الله هاي إن صار عمر دولة أن شاء الله هاي مصطف إن مصطف ويل كي عبد الله يلمي دي هاي إن ماركتي إن عبد الله وحن ماركتي أن لا شاء الله أن لا شاء الله هاي إن محل هذا ميل وضنا أن كل هكرنين مركا توحان وقاتي مصف إنان أنيقا أندالي إن مركا مركا أركي إنو هاللي دهاي وحاو إيقا ميجران جنال كيادا وحمسو إيقاسو إن محال دهاي أنيق إنان هورو أسو أنان ربا يعني it's okay هورو أسو عدا لكي remember إن دارتي إن هورو أسو عدا إنا جنال فراتان إهد و جنال كيغا آدن إيقا قادنينا جنال كأنا إسكال هاي وان maareeyay wiilkayga ee guriga imaanaysay computer-ka dhexda kaleysay laptop-ka soo qaadato waxa dhahday video-yada editing-ka maadaama ay bartay video-yal iyagu soo shub ee namhal dha ee shaksi maartay aniga oo editing garay okay video-yal badan waa runtiis laa boqol ka badan ayaan haya waa runtiis ee maalin kasta inay iimaadaan sabti ahad kasto waan jeclahay waa runtiis ee namhay heetay ee sheeg and in beauty and editing green green warunties in and hanun sanahay in dhaqtar tagay dhaqtarki vitamin D gaaga low eh vitaminadi hadan use gareyna in wali hanunki wuu haya marka tuu waxaan la yaab waxay tahay in saar umur dhoola mar oo la hadlaayo ayaan arkayay in I was like did they prank on me channel key aan foray mase maaragtay channel key in password is not my own password kaaga qalad ayuu leeyahay waa wacay telefoon aan dhowr jeer wacay uu iga qabo waayo hadan u tuu waxaan dhahay hawr maxaa dhacay ma brainka igu sameeyo soo wax uu soo jawaabay brainka ma kugu sameeyo hawr horadaad u soo anagan horadeena u soconaa okay su'aasha jirta marka waxay tahay number 1 channel kana iskale dad hore u soconaysin channel sameysta ku su'aasha labaad waxay tahay in shala aniga video ga record gareynaayo ana editing gareynaayo ana hawsh inteeda badan qabanaayo maanta hadda imaanaysin oo video yada aad sameynaysin in anigana aan duubayay de editing kina aan sameey waayay xanuun jiro oogiisa maad arareysaan
maanta barwaaqamaad haysataan, barwaaqamaad dhexda kaga gasheen oo baariyaraad ka cararteen. Aniga qof iga tagtay horta ii soo noqonin ma jirto. Waana ogyihiin inta qof isoo martay ayaan damidda keliya la iigu soo noqdo waxay tahay daacada. Soomaali diaspora wixii kasoo baxo bartaasaan soo dhigaa kombyuutarkan tusiyaa haddaysan igu kalsooneen. Intay qaataana qaataa, saas ay tahay. Anaa howshi hayo, anaa kaamirada anaa iska leh, nanaalalka anaa iska leh, iritinka anaa iska leh. Qarasho badanoo oo galo waa jirta markii guriga la yimaado. Qof guriga kuugu imaaday maaragta inaan ka hahadlo ma ahan. Marka wanaagii maa la arki waaye. Maanta haddaa xanuunsanaha maalay nacay. Bariiro way xanuunsan tahay, maadaama ay xanuunsan tahay i waxba iritin garayn karin. Maanta garabkii shal markaan soo istaagsanay, maanta garabkayga intaa soo istaagi lahaadeen dhihi lahaadeen okay, you know what, har bariiro way xanuunsan tahay ama seer oo kale, bariiro walaashi way xanuunsan tahay Mustaf, hooyo macan, waa inaad viriyada iritin garaysaa. Laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan ka tegay samo, samo kuma banaana ma aheb. Aniga heesaha waa la iiga fiican yahay, waan xanaaqsanahay, emotionaan ahay, ma qiiqeeli kari. Maanta madaxa xanuuna madaxas mar alla markaan arka neerfaha dhan ay kacay. Marka insha allahu waan istijina kinyaniyaalan cuna da'anoo taagan baan idiin soo tuuri doonaa fiyada kabacdi fiyoriyada, because waxaa la itusiya ficil ah oo waxba ma qabsi kartid waad xanuunsan tahay. Ma fahmano xanuunka ilaaha keena. Aronkeer hadduu ilyahay, aronkeer hadduu jin yahay, hadduu sixir yahay, haddii af bini aadan u yahay, aronkii fakeer quraanaan aqaanaa, qurankiiga saan isasaaroya. Ma fahmano cilada badan waan arkay. Qof oo diinta taqaana ayaan ahay, suuradaha jinka iyo sixirka iyo intoo dhan waan isa saarooya. Ilaah baan baryay, ilaahay wuu itusiya waxa i hayo. Aniga meelaha maku dhacdhacay ma dhahay, heblaaya saas isameysa, saas isameysa. Kaamiradeedii gadaasheeda ayaa nin la ii soo fadhiisiyey oo weyninka ka batay, gabar ayaa gadaashiisa taagneed, dhahday kooxda Soomaaliya diaspora kala tirtir, waan kala diri waayo dhahay, waan kala diri waaye, waan kala diri waaye. Waa u sheegay Sahre Cumar Dhuule Mustafa, u sheegay saddexdanaan ku riyooday, 3 nights the same thing ayaan ku riyooday. Waxaan dhahay markaas waxay leedahay waxaad ku tiraahdaa dadka kula joogo iska raacday. Markaasuu wuxuu leeyahay dadka kula joogo iska raacdayo heblaayaha u tagaan, u dir heblaayo. Markaas ila war ha i ceebeynin haddaad tiraahdo way ifahmaysa maxaa kaa khaldan. Soo marka habeenaan ku riyooday, ilaah baa idaalacanayo inaanay been sheegaynin. Musqushaan galay, ilaahay been loogu ma markhaati qabsado. Musqushaan galay, waan kasoo baxay riyadii meesheedii iiga sii bilaabatay. Waan joogay the same person aan ku riyooday, labadii qof ayaan ku riyooday. Haddana waan joogay wiigii xigay, the 2 person the same ayaan ku riyooday. Qur'aana akhrisaday, wax walbaan samaystay, ilaah baan baryay. Haddana ilaahay wuu itusiyey ruuxii oo maaragtay meesha la ii soo fadhiisiyey. Dan waxaa wixii aan isku daweynayana waa la ii keena, waa la itusiyey. Wixii la isku daweynaya anoona sheekh ka raasanin baa alla i baray. Barashadii ilaahay uu i baray ayaan waxaan leeyahay alxamdu shukri rabbilcaalamiin, alxamdu shukri calaa nicmati lxaal, shukran kathiiran dayiban mubaaraka fii, alxamdulilaah. Marka waxaan leeyahay mataqaana haddii cudur la igu noqonacay shal waan caafimaad qabay, waan caafimaadi doonaa insha allah. Sidii aan isku daweynayana ilaahay wuu ii keenay, waayo markaad daacad aad tahay ilaahayna aad ku xiran tahay, allahna aad jeceshahay, allahna taladaada u dhiibatid, waxbama kaa dhumayaan. Laakiin Sahre ma u malaynaynin, Sahre
uma maleynaynin Mustaf inaa hoggaanku u qabanaysid. Mustaf ilmo yaroo dhalna waaye naga dhexeeya ani adig, laakiin u maleynayni inaa hoggaanku u qabanaysid, laakiin calasaf waana idin cafiyna ma idin dhahaye, because aniga waa ogtahay haddaa fiirsanaysid Mustaf iyo Sahro ruuxa markaad dhahdaan baryar iska cafi, waxaan idin dhahaa no, ma cafinaaye ilaa qalbadeyda ay kasoo go'do. Absolutely, aniga dadka ma maago, ma dulmiyo, ma aflagaadeeyo, ma ku tarax tago saantiida. Aniga xitaa dadka markay soconayaan socodka gaaban ayaan ahay, oo aan ordin socodkayga si u gaaban yahay ayuuna afkayga uu u gaaban yahay, ma fahmino. Waxaan ahay ruux jecel inta badan inay qosasho ee farxado, farxad qofta la qaadato. Marka intaas hadaad igu fahmi weysay Sahro, insha allah bidna la wax dhibaa ma dhaci doonaan. Laakiin waxaan rabaa channelkayga inaa isiisaan adi wiilkaaga, waad ii tashateen, waad ii tashateen, laakiin micno ma laha. Walaalahay waa idin salaamay sidaas.